بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ودمان غيارتنا داوني سي واحد كسو دواتان ورك عالم كي تي في صومالي كابل وحين كي ما نيا استوديو تي في صومالي كابل اكويا لما قال هذا نيروبي وحنا ورك الناس عسيني يعني قو عبد القادر جي جيلي qodobada ugu door korona waxa kamida madaxweynaha maamulka koonfurta galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas loo sameeyay oday dhaqameedyo ku geeriyooday qarax ka dhacay hotel Dayax. Wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado xilli la filayo magaaladaasi 10 bishan ay ku gudu jirnay inuu ka dhaco doorashada madaxweynaha maamulka galmudug. 60 kun oo qoys ayaa dib loogu celiyay gudaha dalka Soomaaliya kuwa uu ku xariisnaa xariyaha qaxootiga dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Jaamiciyadda Salaam ayaa waxa ay dad barakacyaal ah oo ku sugan duuleedka gobolka Sanaag ee gaarsiisay deeq raashin ah. Daawadayaal, intaas waxay noqon doonaan qodobada warka caalamka TV-ga Soomaali Cable ugu door koroon iyagoo oo fidsan ayaad gur u daawan doontaan balse ku soo dhawaada qadar yar oo xiisisa. Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London. Waxayna idiin hayaan servisyo aad u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turuntid, iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga looyarada Advantage 273 Forest Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage. madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Qaadan iyo qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas loo sameeyay odayaal dhaqameedyo ku geeriyooday qarax ka dhacay hotel Dayax. Wariyaheena naga soo warramay magaalada Baydhabo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan noo haya. Kulankan oo ahaa kulan loogu taasiyeynayay odayaashii dhaqanka ka soo jeeday koonfur galbeed Soomaaliya kuwaasi oo ay ku geeriyoodeen 25kii bishii January qarxii ka dhacay hotel Dayax ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani ka qayb galay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, odayaasha dhaqanka koonfur galbeed Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Malaaq Maxamed Yaquub Malaaq Deero oo ah afiyeenka golaha malaaqida maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay ka taasiyeynayaan geerida ku timid odayaasha dhaqanka. xildhibaan maxamuud maxamed mursal oo loo yaqaano xildhibaan boorow ayaa isna ka mid ahaa xildhibaanada federaalka soomaaliya oo ka qayb galay kulankan, isagana wuxuu ka taasiyeeyey geeridii ku timid odayaasha dhaqanka koonfur galbeed soomaaliya, isagoona ka sheekeeyey taariikhda mid ka mid ah malaaqidii ku geeriyoodeen qarxii ka dhacay hotel Dayax. Wali ciitaar dhisin ku wargabe lan kala raaw malaaq qusow oo malaaq qusow ma kasaw laakiin magaajii rasmi ah malaaq xuseen maxamed maxamuud malaaq qusow taariikhda inta la qusi oo master baraka cakri shaleeli wali ku dhamanaysay xaldinkii araari u shangale wali kuma tahay jaalidaha digil in marafla meelan ka badan oo dalka sacuudi carabiya iyo wali ka nooladay 30 dhowrshan intaas xilgalay ka jaray siyaasi kuwtiya seedi intaas helgin leeki jiray oo digil imarfa karaamadiisii sharaftiis korlaha ka qaadaw burburka madadhii guddigii inka horeeyey oo
قدي جورمت كدي أنا دقيت مرفلا الحاو سعاشن كي يجو دومي كهاي كدي بجالد قدمي جالد من دوردي ugu dambeyntii waxa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan محمد عبد الرحمن عبد الله تي في الصومالي كابل magaalada Baydhabo wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado xilli 10ka bishan in ku gudo jirna la filayo magaaladaasi in uu ka dhaco doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug wariyeena Ahmed Cabdisalaam Qaliif oo Cadaado ala uga soo warramay TV Soomaali Cable ayaa warkan ino haya wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka arimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo isugu jiray wasiirro iyo xilbanaano ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado wasiirka arimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr bari ay sii joogi doonaan magaalada Cadaado isla markaana ay maamulka iyo shacabka Galmudug kala tashan doonaan sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira deegaanada Galmudug iyo dooda ka taagan doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay labadaba sida madaxweynuhu sheegay إن أنا سافر كيوغو هري الدولة الفدرال كاهي أي كعبه حدو مجال المقدوش إلى ينتهي الصور صي أنا ما أنت كوني ما نو دولة جبلات كا قل مدق مجال هذا عاصمة دك ملجار كاهي عداده آديات بشرفنا وقت هاي وح سافر كوسو آدي حلي أذق مركل اللي جو حيرها دور فيها ذلك كتاعن وأبارها يو على ذا حيرها كشرة ونو أذق أي تهاي ولا تشعل يها إني حوله إني ما كله بكوت شهنو وحيالها أضغ إن هوريا له ولبا ويجوين رماها إن أبارو هيجوينهن سفر كيجو وحوية إن أنا كوج شرف بينه تين المركو هرني ما إنه إن أنا وضع تشي يو إسوريسي يو كل حق هذا شو أيو كسلاسية أمورها تشرودن إن أنا نسكو رئيسنا وحنش علينا وقت يسوي الله أد بين الشرف نوقته هاي وقت بين يسوي هنا وبلشة قيبي هذا كله قد سنة وأركضونا أد ياد ما نوفر أحسننا هاي anna waxaan halka la nimid niyad wanaag waxaan jecelnahay inaan wax kordhino waxaan jecelnahay inaan amuraha holyaala dhulka gaar ahaan deegaamadan yaabarahan iyo gudahan in la wajaho arintaas aan la nimid waxaan jecelnahay inaan meel wada jeensano meel wax ka wada bilowno aynu u diyaar garowno caqabadaha waaweyn ee dalka ka jira in runtii la wajaho arintaas aan u nimid niyad wanaagaas aan u nimid iyadaanu sida sharafteena noo soo dhaweeyna waa in ka mahadcelinayna hadii waan idin joogna caawayo هذا على النبريت وآد ياد من نومها سنتي وفدقوا وقامني وزير كارماء قدها الصوماليا أيام المي ودن بيه كباق دي سفر يكوه ما الله هيا المقالة عدا ذو بل سي وزير كايا كل ما الله غادان دونا قدقى دور الشدى مدحوينها مامولك قلمدوك أساقعونا كلاها اللي دونا أرماها دور الشدى مدحوينها مامولكا سيدا ينوح حقيجيان حمنا كاترسان قدقى سي أحمد عبد السلام قريب صومالي كيبل مقالة عدا ذو xarunta xuquuqul insaanka madaxbanaan ee Soomaaliland ayaa waxa ay ka hadashay tacadiida kala duwan oo loo geystay wariyalka howlgala Soomaaliland wariyaha Faisal Fifa ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray ayadoo 4 bilood ba hal mar masuuliyiinta xarunta xuquuqul insaanka madaxbanaan ee Soomaaliland xuquuqul ay sameeyaan ay ku soo baaraan tacadiida kanaanka lagu la kacay saxafiyinta Soomaaliland ay waxay todobaadkan soo saareen tacadiyadii ugu dambeeyay ee 4 bilood ee laga soo gudbay lagu la kacay saxafiyinka howlgala deegaanada Soomaaliland هذه كارنا وحوسو قاتن حديقاً حبزي حبزي كويا لكو دهر جيسو قسو قيهي عبد المالك موسى عالدو نواسو عفكاه القلد ديگان ده سمالي لان قوليد احمد تامع قوليد دفع وقدمية حرون تحقوق الانسان كما ده حبنان وحانو ايقاو رمي حقورين تو ديو قدم بي سيسي دو كلا وحيا بيه كسو قادين بسم الله الرحمن الرحيم واربحين تانو حيد واربحين افر بلو الله وان افر تي بلو ده كستاوا هالمر سكاسو سعرح على ده صحافة ده سمال لان ما واربحين دكو دهان تيد kusugnay dafartaa bilood waxaanu awood u saaraa dhacdooyinkii aanu diiwaan gelinay afartii bilood ee u dambeeyay ka soo bilaabatay 10kii bishii December ee 2016 waxaanu diiwaan gelinay in 12 saxafi la xiray oo badankood waqti kooban la xiray qaarkood hal maalin kuwa badnaana ay xinaayeen in ku siman laba bilood ku dhudhuw 12 saxafi la xirayna waxaanu muujinaysaa in aan
dhibaatooyin saxaafada soo gaaray aan hoos u dhaxaynin ay mar walba korsi socdaan oo mushaakilaadkii tacadiyada ku dhacay saxaafadu aanu jirinin wax hoos u dhaca ama aanu Soomaaliland u sii soconin dhinaca wanaagsan oo ay habboon tahay kolkaas talooyinka aanu soo jeedinay inay ka mid ahayd in la joojiyo xariga saxaafadda iyo wax kasoo cadaadisa u geysan kara saxaafadda in xayiraada laga qaado warbaahinta hore waxay rayd ka mid ahay haatuf oo maanta oo kale 2014 abril bisha 7-deedii la xayiray ilaa maantana xayiran muddo 3 sano ku siman iyo hubsad iyo codka shacabka in xayiraada laga qaado in la sameeyo isfaham lagaga bixi karo dhibaatooyinka joogtada ee saxaafadda Soomaaliland soo food saarayso iyadoo lagu socdo weliba xilli doorasho oo ay muhiim tahay in saxaafaddu hesho deegaan ay ku dhiiban karto aragtiyaha dadkani ku gudbi karo si xora iyadan wax cadaadis ama mashaakil ah. Oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable magaalada Hargeysa. Qaraaxyada waxyeelada uu ka soo gaaro shacabka magaalada Muqdisho ayaa ku soo badanaya maalmihii ugu dambeeyay magaaladaasi, iyadoo taa ay ka jawaab celinayso dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhanaa Al-Shabaab. Haddaba beddelka uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu ku sameeyey taliyaasha ciidamada, maxaa iska bedeli kara amniga Muqdisho oo ay ku soo kordhin karaan taliyaashani cusub? Warbixin arrintaa ku saabsan wariyaheena Bashka Ibraahim Buraale ayaa Muqdisho noogu diyaariyey. Tirsin sannada oo ka sii tallaabay rubac qarni, magaaladii bilicdii ildoogsiga lahayd ee Afrika Barisamaadkii Muqdisho ayaa ka ooman harsiga xasilooni salfadhisa iyo nabadgelyo lagu diirsado, waxaana xilliba xilliga kale laga sii baranayo khatar ammaan oo waayaba weji cusub la soo baxayo. Khatarta ammaan darre ee ugu weyn taas oo Muqdisho ka jirta waqtigani ayaa ah weeraro qaraxyo, kuwaas oo Muqdisho ku soo badanayo muddooyinkii dambe. Walow mas-uuliyiinta dowladda ay sheegaan in Al-Shabaab aysan awood ku lahayn Muqdisho, haddana qaraxyadu waa kuwa weli ka sii jira Muqdisho. May Al-Shabaab iyo canaasirta iyo doqontaasu wax awooday magaalada ku leeyihiin ma jiraan. Hadday awood leeyihiin way naga hor iman lahayn. Gaari ku hoyday meel baakina bay intu u soo dhuuntaan bay bahal xanjaa ku dhajinayaan, halkaa bay tabartoodu laagta. Awoodna ma leh, tabarna ma hayaan. Waan hubaa inay asagoo soo jeeda aysan iska dhici karin, marka asagoo hurda bay ugu xidheen. Ballanqaadyo baaritaano aan la garanaynin halka ay ku dhammaadaan kadib qaraxyada waa mid ka mid ah caadooyinka mas-uuliyiinta dowladda. Gaari saarufa ayuu ahaa oo goobta dhigeen. Marka wixii baaritaan ka soo baxay idan la wadaagaynaa. Iyadoo tan iyo curashadii dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku soo badanayaan weeraro qaraxya, kuwaas oo sababo khasaaro naf iyo maalba leh, ayaana hadda dhanka kale waxaa xusid mudan in dowladda ay iclaamisay xaalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi. Runtii qaraxyadan waxay noqdeen wax soo noqnoqda oo aan dhammaan. Saas darteed yaan maanta waxaan u iclaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro. Xaaladan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal haduu Ilaahay yiraahdo xaq ah, bacdama aan xaq ku socono Ilaahay inuu nala jiri doono insha Allah. Maxaa yeelay annagu waxaa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqeyno iyo horumarkeeda si qof walba uu dee nolol fiican u helo. Geeska kale, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isbeddelka uu ku sameeyey taliska sare ee noocyada kala duwan ee ciidamada dowladda ayaa waxaa dhinac socday muddo 6 cisho ah uu u qabtay in isku soo dhiibaan dhalinyarada ka tirsan dhaqdhaqaaqa xafiis ah. Dhalinyarada runtii la waalay oo Shabaabka ay maxaan ku leedahay ay waaleen oo ay khaladka uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinteenna maxaan ku leedahay muqaddaska ah inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan dejinaynaa meel, waxaan siinaynaa waxbarasho, waxaan siinaynaa shaqooyin. Haddii si khalad wax loogu sheegay, dalkan waa dalkoodii, annaga waa caruurteenna weeye. Waxaa laga rabaa in aysan dadkooda laynin, aysan hantida dadkooda aysan burburin. Waxaan ugu baaqaynaa muddo 6 cisho ah inay cafis aan siinay ay noo yimaadaan, gacmo furan aan ku soo dhaweyno, hubka ay ummadooda ku leynayaanna ay iska dhigaan.
لبيك سيغا قرحيادا حرومها الدولادا اي مقدشا ايو باع سيغا مسؤولين تبا واشيكو سياسة داد او قدحيس شبال اي آر قل قل كا قرحيادا مقدشا قرشو مي اويسي الدولادا باشكا إبراهيم برالي صومالي كابل مقدشا war saxaafadeed ay soo saareen mid ka mid ah beelaha dega xamar iyo xamar day ayaa waxa ay kaga hadleen awood qaybsiga dalka iyaga oo sheegay in dawladda Soomaaliya ay ka waayeen saamiga siyaasadeed ay ku lahaayeen marka loo eego awood qaybsiga dalka war saxaafadeedka waxa goobjoog ka ahaa wax garad aqoonyahanno dhalinyaro iyo haween kala duwan waxana warbaahinta u akhriyay Cabdikariin Cabdullaahi Cali Shirweyne ay isugu yimaadeen barweynta galmaax iyo niskaas oo ka soconaya 5 ilaa 7 bisha Abriil 2017 ka kala qayb galeen duubabka dhaqanka culimada diinka siyaasiyinta aqoonyahanada haweenka iyo dhalinyarada oo ay ugu doodayeen arrimaha kala ah siyaasada dhaqanka dhaqaalaha deegaanka bulshada iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta ay soo gabangabeeyeen lagu soo gabangabeeyay hoyga oo Muqdisho ka degan yahay malaaqa beesha galmaax iyo nis ugu horeen beeshu waxa ay si sidii lagu yaqiinay cadeynaysa in ay ka go'an tahay garab istaaga dadaalada lagu dhisayo dawladnimada dalka laguna soo celinayo sharafkii ummada Soomaaliyeed kula hayday qaramada Afrika iyo caalamkaba labo beeshu markii ay aragtay sida ay dawladda u hoggaaminayo madaxweyne Farmaajo oo hareer martay baaqyadii beesha ee ahaa in uu siiyo saamiga siyaasadeed ay u qalanto waxa ay beeshu ka fiirsan doonta dibna uga fikiri doonta taageerada dawladda madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre saddex beeshu waxa ay qaadi doonta si degdeg ah tilaabo walba oo ay ku xaqiijinayso inay hesho xuquuqdeeda siyaasadeed ee saamiga awood qaybsiga dalka heer qaran mid awood goboleed iyo dawladaha hoose ee dalka afar beeshu waxa ay u aragtaa xilalka maalintii shalay ahayd la siiyay saaliga hada beeshu waxa ay u aragtaa xilalka maalintii shalay ahayd la sheegay in loo dhiibay mas'uuliyiin beesha kamid ah ee kala ah maareeyaha garoonka diyaaradaha iyo dekedda Muqdisho in ay yihiin xilal deegan ah ee la mid ah kuwa kale ee gobolada dalka sida loo qaybsho loona qaadan karin xilal siyaasadeed ee lagu maslixi karo beesha shan beeshu waxa ay mowqif adag ka qaadan doontaa sidii si ahaanshaha Muqdisho caasimad ahaan maadaama beeshu ay tahay deegaankeeda banaadir balse ay ku weysay xuquuqdeeda matalaada sida qoondadii dastuuriga ahayd ee lagu qaybin lahaa kuraasta aqalka sare halka saddexdii kursi ee qoonto ahaan ku soo aadi lahayd banaadir si cadaalad darro ah loo siiyay gobollo kale taasoo si cad loogu hareer maray dastuurka dalka tani markii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka ay sameeyeen ka wax ka bedelid ku aadan hoggaanka ciidanka iyo sidoo kale madaxda dawladda waxaa soo badanay eedaha mas'uuliyiinta dawladda loo jeedinayo ee ku aadan saami qaybsiga dalka maxamed ciise maxamuud somali cable tv muqdisho qaramada midoobay ayaa sheegtay in 60,000 oo qoys ay dib ugu celisay gudaha dalka Soomaaliya kuwa oo laga soo celiyay xariyaha qaxootiga dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya wariyeena Cali Maxamed Abukar ayaa faahfaahinta warkan magaalada Nairobi inoo diyaariyay hay'adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobay UNHCR ayaa sheegtay in ay dalka Soomaaliya dib ugu laabteen qaxooti kor u dhaafay 60,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ah hay'adda ayaa sheegtay in ay wali socdaan dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed waxayna hay'addu tilmaantay dhammaan dadka ay dib ugu soo celiyeen Soomaaliya in ay u badan yihiin haween iyo caruur iyo dad ah war qoraal oo ka soo baxay xafiiska UNHCR ayaa lagu shaaciyay dadka la soo celinay in ay yihiin kuwa iyagu doonay in ay soo laabtaan balse aysan ahayn dad si qasab ah dib ugu loogu soo celinayo Soomaaliya iyadoona la tixraacayo heshiiskiisa saddex geesoodka ah oo ay kala saxiixdeen dawladaha Soomaaliya, Kenya iyo UNHCR kaasoo dhigay in aan dadka qasab loogu celin karin Soomaaliya hay'adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobay ee lagu magacaabo UNHCR ayaa ugu dambeyntii shaacisay tan iyo bishii December ee sanadkii 2014 in ay Soomaaliya dib ugu celiyeen qaxooti gaaraya 59,892 qof oo qaxooti Soomaaliyeed ah kuwaasi oo ku sugnaa in muddo ah xariyaha qaxootiga dhadhaab ee Waqooyi Bari Kenya xariyaha qaxootiga dhadhaab ayaa hooyo ah 500,000 qaxooti Soomaaliyeed oo ka soo cararay dagaaladii sokeeye ee ka qarxay Soomaaliya Cali Maxamed Abukar Television ka Somali Cable Nairobi
حلفاد لغو تاغير يا وزير كورفا منتا مامل كغل مدوغا يا وحا اي كدع دي مغالا دا اصلا اي دل كا نوروي وحانا مناسبات داسي سوق بانقابي جالية دا غل مدوغ اي كوداقان دل كا نوروي وريهنا محمد عبدالقادر ايا فافاهين تاوركان دل كا نوروي ناغو صدري حفلد وسو اغاسيمي ارورك قرمد ايا غرغار اوكو هولان تاكولين تا ايا او غرغاري دا ايدان كا ايا نافض حوق دل كا سوماليات ايا قيب كاميد اه جالية دا غل مدوغ اي ودن كا نوروي ايا كلان عش شرف او سمعي وزيرك ورفافين تقل مدوغ محمود آذن عثمان ميسا قواي كلان كاس او لغوصو دوي وزيرك ايا كلمدكو بان وحا كسو تشيدي عبدو قادر ابتدون او اه ما مولاها ارورك قرمد يقرقار مدن وزير وحا اينو نقطي ان فرحات آد اوين شعب كسوماليات هدان نهاي قوشاس ان سوهويني يسبنان لغاليه ان عروريني لكن waxa dawladda Norway iyo shacabka Norway ay la wada yaabeen iyo shacabka Soomaaliyeed anaga laftirkeena ay surprise ugu noqotay in aan hal maalin aan ku aruurino lacag 1 million iyo 100 iyo xogaa Norwegian kroner ah aan ku aruurino taaso aan sida dhabta markaan warbixinteeda ku siiyo aruur Soomaaliyeed oo 13 jir ah ay mucjiso noqotay oo shacabki Norway dhex araraya ayaga koonboyin wataan way diinayaan in ay dhaqaal ugu shabaan si dadkoodii ay ugu gargaaraan sagheer iyo kabiir looma kala harin gobolada meel walba ay joogan aan waxaan ku wareejineen oo ugu gudbineyna gudiga abaaraha Soomaaliya ayaan ugu gudbineen dhaqaalahaas waa farxad ilaahay hadda qalbigeena ka go'ila aan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogan waxaan jecelnahay in ay maaragtay wax walba lagu kala masayra waana lagu tartamaa waa wax wanaagsan inay nagu la tartamaan sidoo kale to wasiirka warfaafinta galmudug ayaa kelmado kooban oo ka jeediyay kulanka laftirkiisa wuxuu kaga hadlay doorashada galmudug iyo xaaladda abaaraha iyo arrimo kale oo muhiim u ah warfaafinta galmudug dhamaan abaabulayaasha ka soo qayb galayaasha xafladan mudanayaal iyo marwooyin baada saxaafadda kooxda fanka laba hadii la gaaro jumucay noqonaysa iyo taageerayaashi shacabku ku taageeray iyo dhamaan ka soo qayb galayaasha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ognahay oo waxa ugu horeeya waa abaarihi haddii abaari taagan tahay waa mustahil inaan qodob kale aan u gudubno oo aan ka hadalno siyaasad iyo dhaqaale iyo difaac iyo arrimo bulsho inaan ka hadalno iyadoo markii hore aanan meel wax iska dhihin ama aanan wax u dhigin abaaraha dhacay aan abaartu waa mucjiso rabbaaniye oo timid waxay ka mid tahay dhacdooyinka rabbaaniga ah ee jira anagu waxaan nahay dad roob ku nool ah inta badan dhulka abaaruhu ay ku habsadeen waa dhulkii roob ku noolka ahaa waxay saameyn u geysatay hadana dhulkii wabiyada ee aan lahayn waa bread basket for Somalia ama waa meeshii cuntada hoygu cuntada Soomaaliya waxaa su'aal mudan jaar laba kelmadood oo isbarbar urjis madaxweyne immediate bisha 10-keeda waa in la doorto iyo maya loo sugo xoogaa dib u hadal iyo dib u heshiisin yara dhimana wada hadal aad dhimana yaa raajaca marka aan qaan fiirino qof kale bisha 10-keedan cudurdaar uu la imaanaa dastuurku wuxuu qabaa 45 cisho madaxweynuhu meesha ka badan inaanay vaag ahaa karin oo aanay banaana karin laakiin dastuurka waa ereyo qoran oo meel ku yaalla oo dadku heshiiyey maxamed abdul qadir somali cable tv oslo norway gudiga abaaraha koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ayaa waxa ay deeq isugu jirta raashin iyo daawo iyo waliba lacagba ay gudoonsiyeen dadka barakacyaasha ee ku dhaqan koonfurta soomaaliya wariyeena abd al-aziz riyali ayaa warbixintan inooga soo laliyay magaalada muqdisho gudiga gurmadka abaaraha koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ayaa maanta deeq isugu jirtay lacag dawo iyo raashin waxay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan koonfurta soomaaliya deeqda ayaa la gaarsiiyay deegaano kala duwan waxaana lacag gaaraysay $6,000 la gaarsiiyay qaar ka mid ah dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Jubada Dhexe sida uu inoo xaqiijiyay Sheekh Maxamed Abu Shayba waxaan ku wareejinaynaa guddiga qiyaarka xurmada oo ka wakiila
danka kale ilaa 400 oo qoys oo dhibaateysan oo ku soo barakacay deegaanka Garas Baaley ee duulaadka magaalada Muqdisho ayaa helay deeq isugu jirtay raashinka noocidiisa kala duwan sida uu inoo xaqiijiyay Sheikh Maxamed Muuse Balcad. Maanta dushaan joogna duulaadkeeda barakacayaashi maanta waxa iyo maalmahan waxaan ka bixinaynaa gobolada dhan sida uu ishaaray mudug galgaduud hiiraan shabeellada dhexe shabeellada hoose banaadir bay bakool gedo jubbada hoose jubbada dhexe inta dhammaan gobolada ugu dambeyntiina guddiga gurmadka abaaraha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyay deeqda waa uu ka soo gaartay jaaliyada Soomaaliya iyo Uganda taa oo ay gudoonsiiyeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Yaqbir Weyne ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan u mahadcelinaynaa walaalahan reer Uganda awalan iyaga soo dhiibay deeqda, marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa guddiga la soo wakiishay ee ummadaas xugaad tahay ka naxay deeqdii ayna siiyaa waa la gadoonay. Waa faleebada cusbada ah oo kartoonkii ay ku jirtay 30 xabo oo maxaa ku yidhaahdaa fuubaxa ahayd ah iyo 300 xabo oo 3 kartoon oo tii bahalka ahayd oo mitrazool ah iyo oo aresti oo iyadana tii afka laga cabaaya dhalaanka ahayd ah oo iyadana 1500 xabo ah. Marka waxaan u warnaayaa Yaqbir Weyne boorka waa u jeediin annagana waa gadoonni labadii dhinacna waa u mahadcelinay. Waxaan u mahadcelinaynaa walaalaha ka damqaday walaalahooda ku dhibaataysan dalka Soomaaliya, gaar ahaan jaaliyadda waddanka Uganda degan ee Islaamka ah. Aad baan idinku mahadcelinaynaa lacagtaas aadna soo gaarsiiseen insha allahu dadkii aad ugu talagasheen baan gaarsiinaynaa. Cabdicais Cabdullaahi Maxamed, Cabdicais Riil, Somali Cable, Muqdisho. Jimciyadda Salaam ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan duleedka gobolka Sanaag. Wariyaheena Siciid Finde ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Taakulaynta loogu talagalay dadka reer guuraag ah oo saameysay abaarta oo isugu yimid deegaanka Gebi oo qiyaas ahaan u jira magaalada Badhan 10 kiiloomitir ayaa waxaa soo gaarsiiyay raashin kala duwan Jimciyadda Salaam ee fadhigeedu yahay magaalada Badhan. Deeqdan ayaa waxaa soo diray gabdhaha ururka Kalkaal ee USA ma aha markii koowaad oo ay soo diraan deeqdan oo kale. Dadka la tabaaleysan abaartan ayaa marka laga reebo raashinka loo qaybshay ayaa waxaa soo food saartay xaalad caafimaad xumo, waxaana goobta ka hadlay raashinka lagu qaybinayay maamulaha Jimciyadda Salaam Caydaruus Axmed Faarax iyo weliba dadkii la gaarsiiyay raashinkan oo ka mahadceliyay. Oo ah maalin Jimco ah, bisha Abriilla ay tahay bisha 4-da, anagu ka soconaa Jimciyadda Salaam Development Society, waxaan halkan ku qaybinaynaa deegaanka dhanaha ee ka tirsan Gebi oo degsiimadan horena dhowr jeer loo yimid oo dad badan ay ku urursan yihiin raashin ka kooban bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo caano. Waxaan halkan waxa ku qaybinay sida muuqaalkaad ku arki doontaan 4 iyo 3 qoys madax oo ah madaxiiba 2 qoys, ana 6 iyo 8 qoys raashinkood ba halkan ku qaybinay oo waxa hadda u yaala dharkaysaa inkasta baa leekaadeene ayay 2 qoys ay ku qaybsanayaan raashinkaas. Waxaa soo bixiyey sidii dhaqanka caadada ahaan jirtay aan wax ku bixin jiray gabdhaha jaaliyadaha dibadda ee deegaanadan ka soo jeeda ee ku bahoobay ururka la yiraahdo Kalkaal Group ee jooga dalka Maraykanka. Khayr Allah siiyo, mana aha markii koowaad ay keeneen bishii January
deeqtida la mid ah ayaan ka qaybinay dhulka oogooyinka aanu ka qaybinay oo raashin ahaa oo biyo lahaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayran ee wa axsanallahu ilaykum wixii aad la soo baxdeen dadkiinii ehelkiinii oo halkan aad aragtaan dumar iyo caruur baa jooga xaaladda lagu jiraana wali waa raxmad ilaahay waa la sugayaa wali waa xaaladdi waa taagan tahay ee raashinka ayaan u soo gelinay ee qaaraanka aan keenteen qayb ka mid ah ee raashinka arkaysan waa raashinka uun waxyaalaha qoto daruuriga ah laakiin dadka halkan jooga oo dumar iyo caruur badan oo maray oo dumar uur leh oo badan kulba waxna faqale bay u baahan yihiin waxna faqale ay u baahan yihiin laakiin hadda waxa lagu mintidaya waxa weeyaan waxyaalaha daruuriga ah waxaan salaamaynaa dadkan qabiilada salaam iyo qamxaal oo keentay raashinka gabdhaha u dhashay deegaanka keentay raashinka iyo jamciyada salaam oo qaybinaysay iyo wixii ka soo qaybdadkani waxay yimaadeen beertan anigu waxaan deganahay ma iyo qaxootiga beertan ayaan lahaa dadkan waxay soo eegteen dhalaalka biyaha iyo xaabada way soo eegteen dadda duruus waxay kaliftayin in de loo qaybo kahortago intii hore ilaa iyo shan bilood jamcadda salaam ayaa gacanta ku haysay oo marba waxsiinaysay ilaa ya katusaa mariyo ninkii kasoo usoo keenay wax hore ugu keenay ka u digayn doonana ilaa ya katusaa mariyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh dadka qaar ayaad u tabaaleysan yahay jiilaalku ayaan u fara saaray oo dhaqatay ahaayeen bedel kuma xidhna halkana bedel ma joogaan caafimaad iyo aniga daryeel caafimaad ma haystaan hadeen maayo daryeel hooy ma haystaan waxa weeye xanuunkooda aad soo aad u badan tahay waxaa keenay daryeel la-aanta dhacanta hadeen maayo boorka iyo aniga abaaraha ayaa keenay waxaa keenay caafimaad darada hadeen maayo dhulka aan suuriya lahayn iyo aniga hadeen maayo qashinkaaga dabasha soo qaadayso wixii sacaaro meelaha la dhigay waxyaalahaasoo dhan baa keenay waxa weeyaan urka kiisiga iyo kii urka xaal xoolahaa u mahadcelinaynaa waa umahadcelinaaka nooga soo qaaday urka xaal inta ilaahay ha ka abaalmariyo ay baan u rajaynaynaa ducaanu u diraynaa ilaahay ha ka abaalmariyo anaga walaalaha iyo khayr iyo barakaanu ku ognahay nimcaanu u rajaynaynaa ilaahay idankii waxaan uga baryaynaa dhulka aynoo marayaan in sahal yasiiro ilaahay uga dhigo hawshana u fududeeyo oo nala qabto caafimaadkoodu uu xanuunsanayaa anigaaba liita oo xanuunsanaya dad badan baa jiifa caruuro yaryar baa xanuunsanaya waxay u baahan yihiin wax nafaqo leh waxay u baahan yihiin daryeel waxay u baahan yihiin waxay wadaan waxay u baahan yihiin weel ay wax ku cunaan waxay u baahan yihiin howlo badan bay u baahan yihiin siciid isxal finde Soomaali Cable magaalada Baran gudahan daawadayaal intaas waxaanu ku soo afmeerinaa warka caalamka TV ga Soomaali Cable oo kaga imaanay studio-yeena ku leenahay magaalada Nairobi waxaanu warka ina soo cusinayaa anigu Cabdi Qadir Jiijile inta aanu warka mid ka xigay dib ugu kulmi doono dhammaan anigii dadkii igala qayb qaatay tabinta warkan waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.